وشرح مدحتنمada xisbiga mucaaradka wadani abdi rahmaan maxamed abdulla ciro oo maalmihii gudoomiyaha socdaal ku joogay magaalada burco ee gobolka togdheer ayaa wariysigan khaaska uu siiyay telefishanka hoon cable tv waxa uu kaga hadlay xaaladda magaalada burco waxa uu sheegay in burco baahi weyn ay u qabto caafimaadka taariibki saameeyay sidoo kale waxa uu sheegay inuu jabin doono gidaarka qabyaaladda isagoo ku sugan xarunta ololaha doorashooyinka xisbiga wadani ee magaalada burco ee gobolada bariga soomaaliland ayaa waxa uu yidhi mashaakilka soomaaliland iyo gobolka togdheerba runtii way ballaadhan yihiin marka la eego arrimaha bulshada waxyaabaha aanu dareennay shacbiga dareenkoodana ka qaadanay waxaa ka mid a caafimaadka cusbitaalka guud ee gobolka togdheer oo ah cusbitaalkii uu dhisay maamulkii ingiriisku oo mid kale aan laga dhisin gobolka adeegiisa waxaa ugu dambeeyey adeeg wanaagsan helaan gobolka togdheer hay-addii m s f intii ay joogtay muddo 3 sannadoodna uu ka maqnaa marka adeeg cusbitaalku bixiyo aad iyo aad buu liitaa waana cusbitaalkii loogu talagalay magaalada waqti ay yarayd waxaanay xarun u tahay dhammaan gobollada bari marka waxaa is leeyahay baahiyaha ugu weyn ee degdega ugu degdega badan ee gobolka togdheer caafimaadka ka mid a insha allaahu waanan qorsheynaynaa inaan wax ka qabanno haddii ilaahay ka dhigo gobolka togdheer markii aanu wareysanay dadkii aan kaadharka qaadan oo 30 kuna waxay isku raaceen dhammaan bulshadu dadkaasi inay u badnaayeen dhallinyaro dhallinyaradiina tahriibtay marka arrintaasi waa arrin xanuun badan ku haysa qaranka guud ahaan iyo waalidiinta iyo shacbiga gobolka togdheer arrintaasina waa arrin aanu xusayno tahriibkana insha allahu waxaanu ku talagelaynaa in rajadii shacbiga rajo la-aan bay u dhoofoon in la soo celiyo arrinta saddexaad ee aan xusayo inta badan waxaa maqli jirteen burco bari iyo burco galbeed waxaa is leeyahy dawadii arrintaasi waxay ku jirtaa oo wada xisbiga wadani midnimadu way bilaabantay gobolka togdheer annaguna gidaarka taagan ee jiray waa burburinay waxaana marag u ah kacdoonkii shalayto oo aan bari iyo galbeed u kala qaybsanayn burco midaysan bay ahaayeen waaba laga yaabay in barigu u badnaa gudoomiye cabdiraxmaan maxamed cabdulla ciro wareysiga uu siiyey hoon cable t v sidoo kale waxa uu kaga hadlay oo uu sheegay inay soomaaliland u baahan tahay madaxweynaha aqoonsiga u keena isagoo sheegay in xisbigiisa iyo isaguba ay soomaaliland u keeni doonaan aqoonsiga waxa uu sidoo kale jawaab ka bixiyey hadala ka soo yeedhay musharaxa kulmiye muuse biixi cabdi waxaanu yidhi musharax muuse biixi waxaan is leeyahay ruushka intaan joogay iyo intuu isagu joogay waa laga yaabaa intuu isagu joogay inay badnayd waayo isagoo arday u tegey sarkaal militari u ahaa waxaa laga yaabaa 6 sano 7 sano inuu wax ku baranayay dalka ruushka intii aan ka shaqaynayay aniguna intaa kamay badnayn maraykanna isaga iga horreeyey waxbarasho u tegey waxaan isleeyahay intaan qurbaa ku maalinayo muuse ma kala badnin inkastoo laga yaabo markasta igu tilmaamo qurbajoog waxaan isleeyahay waan isu tirin doonaayo intaad qurbaa ku maqnayd iyo intaan qurbaa ku maqna waxaa laga yaabaa in intaad qurbaa ku maqnayd ay badato midna isagaa qiray oo arrimaha dedebadda inaanu kaga fiicanna isagaa qiray waxaan isleeyahy maanta soomaaliland waxay u baahan tahay aqoonsi caalamiya oo beesha caalamka ah insha allahu qorshaha xisbigana waa ka mid in la helo inay soomaaliland ka mid noqoto beesha caalamka waxyaaba badanoo maanta mashkiilado haystana waxaan ku arkaa in xalkeedu halkaa ku jiro arrimaha gudaha markaa soo noqdo waxaan is leeyahy geed aanay soo hostaagin somaliland ma jirto waxaan ka mid ahaa dadkii aasaasay xisaabtii ugu horreysay ee qarankana yeesho waan ka mid ahaa aasaasayaashii xisbiga wadani imakana oday u ah xisbiga wadani waxaan is leeyahay waddanka gudihiisana in anigu muuse kaga badsaday maan qabaa xamse cali bulbul Hoon cable TV.